safiirka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya u jooga waddanka Liibiya mudane Muxiyadeen Maxamed Koolme oo rais bixiyay ayaa ka hadlay xaaladda Soomaalida faraha badan ee haatan ku xayiran gudaha dalka Liibiya. Koolme ayaa sheegay inay ka warhayaan xaaladda Soomaalidaasi oo dhalinyaro u badan balse waxa uu tilmaamay in aysan haynin dhaqaale ay wax ugu qabtaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in sababta ugu weyn ay tahay xayiraadda caalamiga ah ee haatan saaran dalalka kala duwan ee caalamka taasi oo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Dhinaca kalena mid ka mid ah dhalinyarada ku dhibaataysan Liibiya gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Tripoli oo isna hadlay ayaa ka warbixiyay xaaladooda wuxuuna sheegay in muddo 5 bilood ah duruufaha ku haysan dalkaasi. Wiilkani dhalinyarada ah oo sii hadlay ayaa carabka ku dhuftay inay dalbadeen in dib loogu soo celiyo dalkooda balse ay waayeen cid u jawaabta sida uu hadalka u dhigay. Lacag badani ayaanu ku bixinay sida aanu u gaari lahayn Liibiya oo aan kaga sii gudbi rabnay Yurub balse waxa aanu la kulanay dhibaato nafsadeed oo nagu sababtay in aynu doorano in dib aynu ugu laabashada dalkeenna oo aan kolkii hore ka soo tagnay. Waxaanu dalbanaynaa in loo fududeeyo dib ugu laabashada Soomaaliya, ayuu yiri wiilkan yari. Liibiya ayaa marin u noqotay taariibayaasha ka cararaya qaaradda Afrika kuwaasi oo doonaya in ay gaadhaan dalalka Yurub si ay u helaan nolol dhaanta tan Afrika hase yeeshee. Muhaajiriintaasi oo Soomaaliya ay ku jirta ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulma safaradaasi dheer. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, wararka telefishinka caalamiga ee Star TV.